بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkani waa Somali Academy magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Moomin waxaan ahay macalinka duubi doona insha Allah aan badhigi doona maadada history-ga waxaynu ka bilaabi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo history-ga fasalka koobaad ee dugsiga sare inta aynaan bilaabin casharkeena caawa waxaan la wadaagayaa ardayda aan baan weydiinayaa su'aal aan ku furfurayo doonayo inaan isweydiino inta aynaan casharka bilaabin su-aashaasi waxay tahay waxay la xiriirtaa maadadan aan qaadan doono hadii Ilaahay yiraahdo wax kasta markaad bilaabayso ama doonayso inaad samayso waa inaad taqaano faa'iidadiisa marka su-aashu waxay tahay waa maxay faa'iidada ay leedahay inaad history barato su-aasha waxaan doonayaa arday walba inuu hadii Ilaahay yiraahdo isku dayo ama qof walba oo casharkan daawada uu isku dayo hadii Ilaahay yiraahdo inuu ka jawaabo waayo waa furaha inaga caawinaya hadhow toole inaan maadadan fahano ama in hadhow toole noo furfuranto history-ga waxa la yiraahdaa faa'iidooyinkeeda waxa kamid ah qofku hadii uu history-ga ku takhasuso ama uu history-ga barto waxay ka caawisaa qofku wuxuu baranayaa qarniyo hore ama dadyo hore oo noolaa hababkii u noolaayeen waxyaabihii wanaagsanaa ay sameeyeen iyo waxyaabihii ka khaldamay buu qofkaasi baranaya kadib haddana wuxuu qofkii haddana uu barbar dhigayaa ama uu sidoo kale baranaya waxyaabaha hadda nolosha bini'aadmigu say u socoto iyo waxyaabaha bini'aadamku hadda sameynayaan wixii wanaagsan iyo wixii khaldan labadaaba qofka historianka isbarbar dhigaya dadyowgii hore waxyaabaha ay ku horumareen buu eegaya dadyowgana hadda waxay wadaan markay horumar doonayaan buu eegaya dadyowgii hore waxyaabaha ay dib u dhac ku yimid amba ay sameeyeen waxyaabo khalad ah buu eegaya wuxuu isbarbar dhigaya haddana dadyowgan maanta waxyaabaha iyaguna khalad ah ay sameeyaan kadib halkaa wuxuu ka tixraaci karaa amba qofka historiankii uu saadaalin karaa mustaqbalka ummadda mustaqbalka soo socda ummadani xaggay u socoto marka uu eego dadyow hore oo nolosha soo maray waxyaabihii ay sameeyeen iyo horumarkii say horumarkii u sameeyeen waxyaab talaabooyinkii ay mareen dadyowga maantuna say horumar u sameeyaan oo mustaqbalka ay horumar u sameeyaan dadyowga maanta markuu eego noloshooda iyo meesha ay taagan yihiin kadib waxa uu garan karaa ummadaasi inay horumar sameynayso hore u socoto iyo inay dib u dhac ay sameynayso halkii ummadihii hore ay soo mareen oo kale ay marayso kolley introduction-kii oo kooban amba maadada history-ga faa'iidadeeda oo kooban waa inta casharkeena toos ka bilaaban doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waxaynu ka bilaabi doonaa chapterka koobaad ee classka form 1ka chapterka koobaad casharkiisa koobaad waxa weeye government and history haddaba intaynaan bilaabin ka hor chapterkan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano waxa objectives buu leeyahay objective-ka aan ka doonayo arday walba markuu chapterkan dhameeyo inuu awood u yeesho inuu garto amba uu ka jawaabo amba uu aqoon ahaan u barto waxa kamid ah define the term of history and government ardaygu inuu qeexi karo history ereyga history wuxuu yahay iyo government ereyga government wuxuu yahay labadaa inuu ardaygu mid walba dhinaciisa u qeexi karo laba identify and explain the importance of source of history inuu sheegi karo waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leedahay source of history meelaha history-ga laga helo waxta saddexaad ee objective saddexaad ee ka rabo ardaygu markuu casharku dhamaado inuu sheegi doono waxa kamid ah state the relationship between history and government inuu ardaygu sharixi karo amba uu sheegi karo xiriirka ka dhaxeeya dawladnimada iyo taariikhda xiriirka ka dhaxeeya saddexdaa objective ayuu chapterkeenani khuseeyaa ardaygu markuu chapterka dhameeyo waxaan ka doonayaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo inuu saddexdaa objective uu awood u yeesho inuu ka jawaabo casharkeena koobaad chapterkani waxa weeye the meaning of history waa maxay macnaha ereyga history the word history has its origin in Greek word historia ereygan history taariikh ahaan amba origin ahaan waxa uu ka yimid ka soo jeedaa erey Greega oo la yiraahdo historia which means to ask kaasoo macnaheedu yahay in wax la isweydiiyo inquire in wax la raadiyo amba su'aal la isweydiiyo or search for trust amba in runta la raadiyo marka xaqiiqooyin wax dhacay runtii baarayso and report the findings iyo in la soo gudbiyo waxyaabaha la helay there are many definitions put forward on the meaning of history in which includes waxa sidoo kale jira qeexitaano badan oo loo sameeyay amba dadka historianka ay u sameeyeen ereyga history qeexitaanadana waxa kamid ah ka ugu horeeya systematically recorded fact about the present past and predict about the future and explain what the man have thought said and done
waxa ereygan history lagu qeexi karaa inuu yahay systematically recorded waxyaabo la record gareeyay amba la qoray oo loo sameeyay systematic si ay u kala horeeyeen loo qoray about the present kaasoo ku saabsan wax hadda jooga past wax hore u soo dhacay and predict about the future amba wax lagu saadaalinayo mustaqbalka waxa soo socda marka wax mustaqbalka la saadaalinayo waxa laga eegayaa wixii hore u soo dhacay ee taariikhii hore soo dhacay iyo kuwa maanta dunida guudkeega yaala marka la isku geeyo waxa ka soo baxaya mustaqbalka waxa dhici doona ayaa laga saadaaliyaa and explain sidoo kale waxay sharaxdaa historygu what man have thought waxa uu bilaadanku ka fikray waqti raacay uu keenay waxyaabihii uu yiri bilaadanku waxa weeyaan hadallo amba oraahiyo amba waxa weeyaan maahmaahiyo amba xigmado wixii bilaadanku yiri and done iyo wixii bilaadanku soo qabtay iyo historygu sheegaa it is man's attempt to answer the questions waa isku dayga bilaadanku uu ka jawaabo caqabadaha nolosha ka hor yimaada questionsku waxa weeye waxyaabaha soo waajaha bilaadanka nolosha struggle-ka ula sameeyo environment-ka si environment-ka ula qabsanayo iyo horumarka uu sameeyo caqabadaha ka hor yimaada sidoo uga jawaabo ayay history-gu ka hadashaa what event sidoo kale su'aashaas ku jirta ah history-ga historian-ka isweydiiyaan what event waa maxay dhacdadu qofka historian-kii marka uu waxaana la iskareynayo waxa uu isweydiinayaa dhacdadu markay dhacdo what event waa maxay dhacdadan horta maxay ka timid maxay khusaysaa haddana who involved dhacdadan yaa ka qayb qaatay yaa ku jiray yaa sameeyay dhacdadan haddana when and why it took place goormay dhacday dhacdadani halkaysa ka dhacday as well as what effect the events had or has on the people involved saameyntee bay ku yeelatay dhacdadani dadkii sameeyay dhacdadee bay ku saameyntee bay ku yeelatay bilaadanku markuu dhacdo sameeyo kasoo qad bilaadanku markuu environment ku nool yahay ama deegaan ku nool yahay deegaanka wuxuu ku sameeyaa isbedel buu ku sameeyaa imika tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo kale waxa laga yaabaa waqtiyada qaar waxay ahayd meel banaan bilaadan baa degay isbedel baa lagu sameeyay meeshii dhirta iyo kaymaha ahayd inta dhirtii kaymihii laga jiray baa laga dhigay magaalo guryo laga dhisay waa saameynta bilaadanku uu ku yeeshay deegaanka way meelaha qaar dhul ahayd kayma oo qurux badan baa waxay sameeyay bilaadanku deegaan baa dhirta laga jaraa oo dhul saxaara isku bedesha meelaha qaar saxaara ahna waxay bilaadanku sameeyaan intay dhir lagu beero ayaa laga dhigaa meel dhir loo qurux badan marka sida cidda ku jirtay dhacdadaasi ay historygu sheegaa ciddan dhacdada sameysay iyo sida ay u saameysay dadkii sameeyay laftooda sida ay u saameysay and it is the laboratory where human behavior change are experienced history waa laboratory-ga amba waa meesha lagu baaro isbedelka dabeecadeed amba dhaqan ee uu bilaadanku sameeyay oo bilaadanku tan iyo maalintii uu soo bilaabmay wuxuu sameeyaa isbedelo kala duwan isbedelada bilaadanka meesha lagu analyze gareeyo amba lagu ogaado amba lagu baara waa history-ga way the recorded account and analysis of human activities waxa weeye history-gu waa recorded account waa waxyaabo la qoray oo waxa weeyaan la diyaariyay oo list la geliyay an analysis of human activities iyo analysis la sameeyay bilaadanka dhacdooyinka ay bilaadanku sameeyeen inta analysis lagu sameeyay siday dhacdooyinkaasi u kala horeeyeen taariikhdoodii iyo saameyntii ay yeesheen kadibna la record gareeyay oo la qoray and relationship on the earth in a given time iyo saameynta uu ku yeeshay dhacdooyinkaasi dhulka dushiisa oo bilaadanku markay sameynayaan dhacdo amba ay sameynayaan waxa weeyaan wax qabad markay sameynayaan dhulka dushiisa ku sameynayaan sidoo kale wax qabadka ay sameeyeen amba waxa weeyaan dhacdada bilaadanku ay sameeyeen waxay saameyn ku yeelanaysaa environment-kii ay ku noolaayeen sida matana haddii uu dagaal dhaco oo kale dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa environment-kii ay bilaadankaasi ku noolaayeen history-gu saas kale wuxuu sharaxaa dhacdada dhacday dadka sameeyay iyo saameynta ay ku yeelatay environment-ka history is an important discipline history-gu waa maado aad muhiim u ah that records taasoo record garaysa amba keep garaysa oo ilaalisa preserves and integrates both the physical and social developments as they affected the man history-gu waa maado record garaysa dhacdooyinka adduunyada dusheeda ka dhaca ee bilaadanku sameeyaan amba environment-ka laftiisuba uu sameeyo sida waxyaabaha dabiiciga ee dhulka dushiisa ka dhaca ayay record garaysaa iyadoo la isku darayo labadaba physical and social development deegaanku sida uu isku bedelay ee uu develop garoobay haddii meel saxaara ah ay isbedeshay noqoto dhul barwaaqa oo bilaadanku ay sameeyaan amba dhul barwaaqa ah loo bedelo dhul saxaara ah oo abaara
waa physical amba waxyaabo dabiici ah dhacaan fulkaano oo kale hadday dhacdo meel laga yaabo buuraley hadday fulkaano ka dhacdo in deegaankii muuqaalkayga isbedelo ama mararka qaarkood inay samaysmaan webiyo amba bada yaroo gacmo ay samaysmaan waa physical waxa weeyaan waa isbedelka ku yimiday dhulka dushiisa social development sidoo kale bini'aadamku isbedelka uu sameeyo taranka bini'aadamka ka mid ah iyo hoos u dhaca bini'aadamka as they affected the man iyo sida ay u saameyso bini'aadamka haddii dhacdo dabiici ay dhulka dushiisa ka dhacdo duufaan oo kale hadduu dhaco dhulgariir oo kale hadduu dhaco sida uu u saameeyo bini'aadamkii dhulkaa deganaa marka historyga waxay record garaynaysaa dhacdadii halkaa ka dhacday iyo sidai u saameysay deegaankii physically siday u saameysay deegaankii muuqaalkii deegaanka iyo bini'aadamkii ku noolaa halkaa sida ay u saameysay and history as a discipline is the study of man's vast chronological account historygu maada ahaan waa barashada la baranayo bini'aadamku wixii ay sameeyeen amba dhacdooyinkii bini'aadamku ay sameeyeen iyadoo loo eegayo chronological account sidii loo u kala hordhaceen taariikhaha iyadoo loo eegayo historyga marka la bilaabayo waxaa laga soo bilaabaa dhacdadii ugu horreysay saasoo loo soo wada marka chronological account waa sidii ay u kala horreeyeen iyadoo loo record garaynayo chronological account and record of events in reaction to the environment waxaa la eegayaa dhacdooyinku siday u kala horreeyeen baa loo record garaynayaa iyo saameyntii ay ku yeesheen deegaanka this study articulates develops and encourages critical analysis of the social political and economic aspects of man marka haddaba markaynu eegno dhacdada dhulka dushiisa ka dhacday ama bini'aadamku laban bay u noqotaa dhacdadaas inay dhacdada bini'aadamku sameeyeen oo bini'aadamku gacmahooda ku sameeyeen kadibna iyagii iyo deegaankiiba ay saameyn ku yeelatay sida dagaalada oo kale oo waxyaabo bini'aadamku sameeyaan kadibna iyagiina saameyn bay ku yeelanaysaa deegaankii ay ku noolaayeenna saameyn bay ku yeelanaysaa amaba inay noqoto dhacdo dabiici ah oo dhulka dushiisa ka dhacday natural disaster waxyaaba loo yaqaano dhacdooyinka dabiiciga sida duufaanada oo kale kadibna ay saameyn ku yeelatay bini'aadankii iyo deegaankii labadiba ay saameyn ku yeelatay marka maadada historygu waxay analyze garaysaa waxa weeye waa sida ay bini'aadanku siyaasad ahaan sida ay isku soo bedeleen oo bini'aadanka siyaasadda dowladaha amba waxa weeyaan qaaradaha siyaasad ahaan siday bini'aadanku dowlad u samaysteen qaabkay usoo martay sida loo horumaray siyaasad ahaan sida horumar loo sameeyey iyo economic ahaan dad baa meel bulshaa meel ku nool deegaana bulshada deegaanka ku nooli waxay sameynaysaa economic growth bay sameynaysaa markay horumar sameeyaan historygu waxay record garaynaysaa horumarkaa dhaqaale ay sameeyeen amba waxa ku dhacaya ummadaas dib u dhac dhaqaalaha ku dhacay historygu waxay record garaynaysaa markaa dib u dhaca dhaqaale ee ku yimiday bulshooyinkaas inagana markaa waxay faa'iido inoo leedahay markaynu eegayno siyaasaddan doonayaan analyse garayno amba wax badan ku ogaano waxaan dib u eegaynaa ummadihii inaga horreeyey inaga siyaasaduhu ay ku dhaqmi jireen iyo qaabkii ay siyaasad ahaan u horumareen kadibna waxaynu kaga daynaynaa waxyaabaha wanaagsan ee ay sameeyeen si inaguna siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan hore u marnoon wax wanaagsan u samayno dhaqaale ahaan markaan eegnana waxaynu eegaynaa dadyowgii hore sida ay dhaqaalaha u samayn jireen stabiska ama tallaabooyinka ay qaadi jireen si ay dhaqaalo u sameeyaan markaan doonayno inaynu dhaqaalo samayno inaynu hore u soconno markaynu doonayno inaan iska ilaalino inaynu dhaqaalaheenu hoos u dhaco amba dhaqaale burbur nagu yimaado waxaynu eegaynaa dadyowgii hore waxyaabihii dhaqaalahooga caqabad ku noqday amba hoos u riday amba waxyaabihii ka hor yimid kadib waxyaabahaasaan iska ilaalinaa si aan dhaqaalaheygni kor ugu qaadno kadib markaynu halkaa marno waxaynu analyse garayn karnaa ummadda meeshaa ku noolay siyaasad ahaan maanta halkay taagantahay markaan eegno iyo ummadihii ka horreeyey siyaasad ahaan horumarka ay sameeyeen markaan isbarbar dhigno waxaan ogaan doonaa mustaqbalka ummaddaasi halka ay ku socoto dhaqaale ahaanna saas oo kale iyadana waxaan eegaynaa dadyoogii hore dhaqaalaha sameeyey waxyaabihii ay sameeyeen baan eegaynaa inaan analyse garaynaynaa kadibna dadyooga maanta jooga dhaqaalahooga halkuu taagan yahay iyo waxyaabaha ay sameeyaan baan eegaynaa kadib marka waxaan saadal garayn karnaa historial ahaan qof historian markaati waxaad saadal garayn kartaa dadka halkaa ku noolay dhaqaalahoogu 10 sano ama 20 sano ee soo socda meesha uu gaari doono amba halka uu u socdo iyaad analyse garayn doontaa history describes man's effort to improve his world historygu sidoo kale waxay ka hadashaa dadaalka bini'aadamku sameeyo siduu u horumarin lahaa amba ugu horumariyo adduunyada oo imika tusaale ahaan markaan dib ugu noqono adduunyadu waxay kasoo bilaabantay xaawiye aadan markii la abuuray ilaa maanta aan taaganayo adduunyadu horumar bay samaynaysaa hore loo socda oo imiga 10 sano amba 20 sano amba awowga haddaad dib ugu noqoto dee maanta nolosha adduunyada ka jirta wax badan baan jirin intaa awowgaa ka dambeysay aabbaha iyo adigu aad nooshayn nolosha wax badan baa isbedelay markastoo waqtigu sii socdo ama nolosha sii socotana
nolosha isbedel fara badan baa ku imanaya waxaa laga yaabaa meelaha qaarkoodna inuu dibi dhacyo ku yimaadaan historyga markaa waxay record garaynaysaa dadaalka uu biniaadanku sameeyo ee uu weliba si uu u horumari lahaa adduunyada dadaalka uu sameeyo it accounts his achievements and setback in his long struggle towards high level of civilization historygu sidoo kale waxay tirisaa amba ay record garaysaa achievementka horumarka biniaadanku uu sameeyo iyo dib u dhacyaha ku yimaada waxyaabaha dib u dhac ee biniaadanka ku yimaada iyo waxyaabaha dib u dhac ee biniaadanka ku yimaada iyadoo loo eegayo dadaalka ay biniaadanku sameeyaan ee environmentka ay la nool yihiin sida ay nolosha uga guuleysan lahaayeen mar walba biniaadanku halgan bay ku jiraan halgankaa biniaadanku sameeyaan si ay u gaadhaan civilization amba horumar aada u sarreeya oo dadyo hore oo waxaa jiray qarniyo hore noolaa oo civilizationna waaweyn gaadhay oo meel sare gaadhay adduunyada waxaa jira dadyo hore oo noolaa oo nolosha wax civilization amba wax horumara gaadhin hadda waxaa jira dadyo horumare oo civilization gaadhay oo nolosha meel sare ka gaadhay iyo dad aan horumar badan samaynin baa jira mar walba waxaa la eegayaa bulshada horumarka samaysay waxyaabihii ay samaysay baad eegaysaa haddana bulshada aan horumarka sameyn ee dib u dhac uu ku yimid waxyaabihii ay samaysay baad eegaysaa historianku marka halkaa wuxuu ka faa'iideysanayaa xaggan wuxuu iska eegayaa negativekii bulshooyinkaa dib u dhacay waxyaabihii dib u riday buu iyo analyse garaynayaa wuu iska ilaalinayaa haddana xaggan kale uu eegayaa bulshooyinkaa horumaray waxyaabihii ku horumareen buu eegayaa waxyaabahaasuu qaadanaya markaa historianku hal jeer wuxuu analyse garayn karaa waddan walba amba adduunyadu xagga u socoto marka uu analyse gareeyo waxyaabihii hore jiray iyo waxyaabaha hadda lagu jiro kadib wuxuu saadaran garayn karaa waxyaabaha soo socda dhaqaale ahaan siyaasad ahaan bulsho ahaan iyo environment ahaanba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu